بسم الله الرحمن الرحيم هبين ونكسن دقستيال هل كان وإذا عدى كلمية مقالة مقدشو قضبة ورك هبين أن عاوي ذيهن نوحا وقود دورون محكمة عيدا مدى أو مانت اللسو تاقي أزقري داوة علوس أوقي استيتليه سكدبنا اللسوق ابتي ساق أو قبر لها ساوية وزارة قاشان ديق صوماليا أو شكتين ميدة دهور له أو الشباب اللقى السوق عادي ديقان دي وقدن بيه لقولة دقالمي جبلان إيه قل قدود مدحونا هيرشب اللي يسراكيش عيدامدا أتميس أو كوضا هاللي السوغيتان كأمني قد ديقان دا إيكب حربان عيدامدا ميدوغا أفريكا حبنا كاترسان أكوحدا الشباب ويسكوسو ديبي عيدامدا الدولد دا يكوسوغن ديقان كاترسان مامولكا كونفور قلبيد iyo ururka Hizbullah oo sheegay in ay weerar ku qaadeen saldhigyo ay ku sugnayeen ciidamada Israa'il. Wiilkaygiyo, hee, ISO 3 isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese. Ko, bes. Allahu Akbar. War meeqa tabeelan laamiyada ku arkay? Aba ma tayad rabtaa mise tabeelle? Tayo alayle. Haba u labayn Somali Sudanese. Somali Sudanese Hospital SSH. Premier Wallet baa tiraha bulshada ku bixi biilka ku dukaameeyso ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet adeega adeega. Marka la ismaqal wanaagsan dhigistiyaal waa habeenimo qamis ay sii bixiso Jimcaha ayaa soo galeysa taariikhduna waxay ku beegantahay 13 bisha 6aad ee Juun sanadka 2024. واركان ففاينتي سوحا لدي اراوريه ان فرحان محمد حسين ما سند عبد القادر هبين واناكسن لغيستيال كسو دوادا قدبادا سي او فافاسن محكمة دا عيدمة دا قلب كسيدة سوماليا يا مانتا وحال هوركيني اسكري داوا علوسو غيستي تليه سا ايضان اسكري غاسي لغو حري حبسي كويا لامقالة دا قروعيل اي قبل كا قلقدود كدبن او كسو بحسدي magaalada muqdisho ayuu yimid waxaana lagu rawaan lagu raajoogay sida ay saraakiish sheegeen kadibna waxa loo diray gabar si uu xiriir ugu sameeyo ama haasaabo ugu sameeyo gabadhii ayaa la sheegay in markaasii askariga ay balamisi kadibna ciidamada dawladda ay sidaasi ku qabteen maanta ay maxkamadda la soo taagay warbixintan waxayna soo koobay wariyeena Burhan Diin Farax maana Ahmed uu fiican dhahay haa hooday afka waliba ka dhufaa dhahay aan dhahay dhaw ugu sii xabad kulanta wanaagsan saaxiibyal halkana waa keenin waxaan eegayna markana maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya maanta waxaa la hor keenay askari ka tirsan ciidanka dawladda Soomaaliya askarigan wuxuu ku eedeysan yahay inuu dhaawacay tirii unugaysi bilowgii sanadkan waxaana uu ku dhaawacay degmada Maxaasi gobolka Hiiraan sheekada la yaab kale waxay tahay askarigan ayaa markii la qabtay kadib waxaa lagu xiray saldhiga ku yaala degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud hasaate oo ka soo baxsaday muddo ayuu magaalada Muqdisho ku joogay si dhumaalaysi ah maxkamadda dhexdeeda waxaa laga sheegay in askarigan ay soo gacan gelisay gabar ay sheeko wadaaga ahaayeen sidaasna lagu soo qabtay oo ciidamada amniga ay ku qabteen askarigan magaciisa waxaa la yiraahdaa Maxamed Hiire Maxamuud waa dabla ka tirsan ciidanka militaryga Soomaaliya waxa uu dhaawacay tali unugaysi oo Axmed Cabdullaahi Maxamuud yiraahdo kadib markii muran uu ku dhaxmaray degmada Maxaas afka ayuuna xabada kaga dhuftay leena gala dhaawacay ayaa maxkamadda ka hor sheegay isla markaana ka sheekeyay sida uu dhacay muranka keenay in isaga la dhaawaco markii helicopter la maray abaar la joogay oo radashkii iska oo ciidankan dhameeyay ayaa geed iska fariisana gaariintii geed yanay qadar intoo Ahmed tuu magaalada aadeen asaga iyo cilmi yar maqanada geedkan ugu fadhinay noo imaadeen waxaan dhahay inta aadeen magaalada aadeen leen waxaan u daadan bixirna inaan baxna macquul maxaa aadeen waxa uu dhahay inuu iga leh saaxiib uu waxaan afsanahay waxaan afsan jawaa adimu ku waxaan afsanay iga leh hayay iga aadeen dhah wardan baday ugu celiisa afka xabadka u dhufan u dhah maana Ahmed uu fiican dhahay haa hooday afka waliba ka dhufaa u dhahay aan dhahay dhaw ugu sii xabad eraley ku xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Cabdiciis Ismaan Faarax ayaa markan ka sheekeynaya sida askarigan lagu soo qabtay oo muddo ku joogay dhumaalaysi magaalada Muqdisho waxaana uu sheegay in loo diray gabar ay sheeko wadaag ahaayeen taasoo haasaawo la bilowday kadibna inta ku balamisay xeebta liida ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu mar qura askarigan ka warhelay isagoo ciidamada ammaanka gacanta ugu jira sidaas ayaana lagu horgeeyay maxkamadda waxaana xirilalinku codsanayaa in maxkamaddu askarigan ka qaado tilaabo waafaqsan qodobada ay ku soo eedeeyeen lagu dhameeyay ayuu wuxuu dhaawacay tiri unugis murunka ku dhaawacana waxa uu ahaa maxaa u maqnaa markuu dhaawacay kadib madan lagu dhameeyay maxaa dhaca hadda ay lagu dhameeyay in degmada maxaas ay ku dhaawacay degmada Gurceel in la geeyo maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda Gurceel in ay qiraal iyo lagu qoro oo horgeyn loo sameeyo garsoor la horgeeyo qaybtaas ka hawlgalo ayadoo galgii dacwadeedka loo diyaarinayo in la galo ayaa madan lagu dhameeyay
hadhaadeen xabsi kasoo sheekada yaab kale waxa waaye markuu xabsi kasoo baxsaday markuu xabsi kasoo baxsaday waxa dhacday inuu xamar imaado xamar markuu imaadana kadib waxa dhacday in la raasho qaab lagu raadin karo waxa lagu raashay in lagu soo xiran galiyo gabar uu shukaansanay la dhahay gabadhaas le ninkaasina ma soo xil bila saarna saas u igeystay oo ku taliyay taliyay gabadhii ayuu diray gabadhii ayaa shukaansatay taatikada ciidamada kamid maahan in si kastay aad u tahay askari inaad aaminto qof dumar maxaa yeelay qofka dumarka hadii shababta ka war hadii ilaahay amarkiisu waxaan qatabo taliyihiisa ayaa raasanaya lacala hadii shabab raasanayan ka war waa dhibaato kale ahaleh inuu nagu dumi oo aad qawaarintii raasanayan mar waxaa dhaca marka in la shukaansado ninkan shukaansi wuxuu keenay inuu tabeelashii ibraahim ka soo wado masaafada liido ilaa tabeelashii ibraahim waa dareem kartaa nagu dumi tabeelashii ibraahim safar noo soo galo bajaaj dhan uu soo kiraysto dhaho maantaas oo dhan ay kiraysan tahay imaado markuu maraya degmada cabdicasiisna farin hoos looga diray taliye la dhahay ninku waa ku wadahay kuwaaw ninkii oo barf ka qabo ayaa meesha lagu qabtay waxaan codsanaynaa lagu dumiyey laba arrimaan codsanaynaa in lagu xukumo horto magta dhaawacaas iyo dhibkaas gaaray muwaadinkaas soomaaliyeed ee taliyaha ahaa ee ciidankiisa hogaaminaya askariga eedaysan ee maxamed xiiri maxamuud ayaa waxa uu maxkamadda ka hor sheegay inuu qirsan yahay inuu falkan u geystay taliyihiisa laakiin wuxuu meesha ka saaray in gabadha soo qabatay ay sheeko wadaag ahaayeen inkas walaalkay dhibkaas anaa u geystay kas laygama ahayn wax xumaato aanay asayn naga dhexeeyey habeera kama jiraan inkas walaalkay markaa xabadda iga fakatay anaa qaaday isbitaalka anaa geeyey anaa sharci la sujiib anaa iscar ilaa hadda sharci la ogaansan walaalaha saddex bilood ku xirnaay waa ka soo fakaday gabadha xariirin gabadha xariirin ma shukaasanin waxa xariirin nabad dhex gelin baan ayada bis waa soo qaaday degmada cabdicasiis markaa mara jaboontiga liido yarkaan dhibkaan u geystay axmed cabdullaahi ay ugu dhigay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee soomaaliya dhowr mar ayaa la keenay askar kala duwan oo ku eedeysan dambiyo kala duwan haddii ahaan lahaayeen dilal ay u geysteen dad shacaab ama xataa saraakiil ama askar kale oo ay shaqo wadaag ahaayeen laakiin markii waxay noqonaysaa markii ugu horreysay oo askari ku eedeysan dilka taliye unugiisii la horkeeno kaas oo ay soo qabatay gabar ay sheeko wadaag ahaayeen kaasina wuxuu ahaa wariyaha Burhandiin Faarax oo inoo soo koobay warbixinta askari maanta la soo taagay maxkamadda ciidamada qalabka sida kaasi oo qabashadiisa loo adeegsaday haweenay si ay markaas siyaasada ugu wadaagto askarigan maanta maxkamadda la soo taagay ayaa dadka siyaabo kala duwan uga hadleen waxaana baraha bulshada lagu arkayaa sawiradiisa iyadoo markaas ay sheegayaan in ay halis tahay qabashada askarigaani hadaan leegno deegaan ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed muddooyinkii dambe waxaa isku soo dhiibayay ciidamada dawladda ee ku sugan deegaanadaasi maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab Cali Xasan Cali oo loo yaqaan Cali Dheere ayaa isku soo dhiibay taliska ururka 43aad ee 47aad ee guutada 8aad qaybta 6aad ee militeriga Soomaaliya oo ku sugan deegaan ka tirsan gobolka Bay gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Goof Gudood Buure wuxuu tababar kala duwan ku soo qaatay Cali Dheere ee gobolada Bay iyo Shabeelada Dhexe wuxuuna dagaalo dhowr ah ka qayb qaatay oo ka dhacay degmooyinka Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Gudud iyo qaybo ka mid ah gobolada Mudug iyo Galgaduud maleeshiyaadka Al-Shabaab ay wuxuu ka tirsanaa in ka badan 12 sano sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada dawladda isla markaana asagoo u sheegay sidoo kale ciidamada dawladda ayaa waxa isku soo dhiibay Maxamed Deeq Cabdullaahi Cali waxa uuna saaki isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo fadhigoodu yahay deegaanka Goofgood Buuray ee gobolka Bay oo markaasi ay suugeen cutubi ka tirsan ururka ee 47aad ee guutada 8aad waxaana Maxamed Deeq milishii Al-Shabaab uu qabilsanaa tababar iyo sidoo kale aruurinta lacagaha baada sida ay sheegeen saraakiisha isagoo markaasi ka tirsanaa muddo ah Al-Shabaab ugu dambeyntii ciidanka dawladda ayaa waxa ay markaasii baaritaan ku sameeyeen ee milishaadkan isku soo dhiibay ee ciidamada dawladda halkaasii oo muddooyinkii dambena ciidamada dawladda ay isku soo dhiibayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab xubnahan markaa la wareystay waxa ay sheegayaan in dhibaatooyin fara badan ay ku qabeen joogitaanka ee saraakiisha ee joogitaanka milishaadka Al-Shabaab isla markaana danta ay ku kaliftay in ay ciidanka dawladda isku dhiibaan wili waxaan ku gudujirnaa wararka ku saabsan dagaalada ka dhacay dalka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegtay in muddo ama meedad hor leh oo Al-Shabaab laga helay ama laga soo qaaday deegaanadii ugu dambeeyay ee lagu la dagaalamay ee milishiyada Al-Shabaab
deegaanadaasi waxay ka kala tirsiin gobolada Jubbooyinka iyo sidoo kale Galgaduud. Wariyaha Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya. Wasaaradda Gaashaaniga Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgaladii ugu dambeeyay ee dalka ka dhacay, kaas oo lagu bartilmaameey milishiyadka kooxda Al-Shabaab. Afayeenka Wasaaradda Gaashaaniga Soomaaliya laba xidigle Sheikh Abuukar Maxamed ayaa wareentii sheegay in deegaanka ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland laga saaray milishiyadka Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu sheegay in howlgaladii ka socday gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe Al-Shabaab jabhooga lagu gaarsiiyay, isla markaana howlgaladaas ay sii socon doonaan. Waxaan ka warbixinaynaa howlgaladii barakeysnay ee socda asbuucii la soo dhaafay. Waxaa howlgal barakeysan ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Waxaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada danab iyo ciidamada maamul goboleedka Jubbaland oo isugu jira daraawiishta Jubbaland iyo ciidanka nabadsugidda, waxay xoreeyeen deegaano badan. Waxaa lagu kala magacaabaa deegaanada ay xoreeyeen Istanbul iyo Cusbo, Buule Haaji, Xalimi Cadey oo u jiro qiyaas ahaan 100 kilometir magaalada Kismaayo, kagana beegan tuulooyinka la xoreeyay dhanka galbeed. Waxay ku jiraan gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidanka maamul goboleedka Jubbaland. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan ciidamada amniga ka shaqeynayo, mar walbana ka fikiraya sidii nabadgelyo uga shaqeyn lahaayeen. Sidaas oo kale waxaa howlgalo barakeysan ka dhaceen degmada Runugood ilaa xadka isku xariiri Galgaduud, sida Maray Suuley, Hiloolgaab iyo Caalbacad ayadana sifeen barakeysan ayaa ka socoto. Miinooyin ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka soo saareen, mana sinna dowladnimo iyo dowlad la'aan argagixiso lagu dhex noolaado. Waxay dareemayaan shacabka ku nool degmada Runugood in la gaarsiiyo macaawino, waxaana daba joogi doona Ilaahay idinkiis wax kale oo wax badan oo barakeysan ay daba joogi doona. Waxaa sidaas oo kale dhacay degmada Ceeleer, deegaanada Hoosimaado, deegaanka la yiraahdo Caliyabaal, iyo inta u dhaxayso deegaan la yiraahdo Bacadka Saarey oo u dhaxayo Caliyabaal iyo Waniile, ayaa waxaa laga maanta lagu arkay meedad dheeraad ah oo khawaarijta Al-Shabaab kamida oo ilaa 20 gaarayo. Halkaas ayaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku duugeen. Waxaan ugu bishaareynaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed faa'iidada ay ugu jirto dagaalka khawaarijta. Maalmihii dambe ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa danab iyo kuwa maamulka Jubbaland, ayaa howlgalo saf ballaaran waxay ka wadeen deegaanka dhaca gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay ku sugan yihiin milishiyad ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland ayaana Al-Shabaab ka saaray deegaanka Buule Haaji, iyagoona hadda u sii siqaya sidii ula wareegi lahaayeen degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose iyo Al-Shabaab hadda iskugu tageen. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa waxuu ku la qaatay madaxa howlgalka kumilgaarka ee Midowga Afrika ee Danjira Maxamed, waxuuna kala hadlay bixitaanka ciidamada ATMIS. Danjira Maxamed ayaa markaasi waxa uu helinayay saraakiilka tirsan ATMIS, iyadoona ay tilmaameen in ay meel wanaagsan marayso dhameystirka ka bixitaanka ciidamada ATMIS ee deegaanada Hirshabeelle. Waxuuna intaasi ku daray inay soo dhawaatay waqtiga ay ciidamada wareejin doonaan deegaanada ay kaga sugan yihiin deegaanka maamulka Hirshabeelle. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inay u diyaar garoobeen isla markaana ay si dhow ula socdaan bixitaanka ciidamada ATMIS, isagoo kaashanaya dowladda federaalka Soomaaliya inay geyn doonaan ciidamada deegaanada ay ka baxaan ee ciidamada Midowga Afrika. Ciidamada Midowga Afrika ayaa sanadkan waxa la filayaa in si xoogan loo dhimo, iyadoona deegaano badan oo ka tirsan gobolada dalka ay kaga sugan yihiin ay u diyaar garoobayaan ciidamadaasi bixitaanka ama in sidii ay ugu bixi lahaayeen. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ay u diyaar garoobday bixitaanka ciidamada ATMIS, isla markaana goobihii ay ka baxaan ay geyn doonto ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Halka warkaasi aad ka dhigaysanaysaan waa idaacadda kulmiye ee magaalada Muqdisho. Mid ka mid ah akhbaaraadka dibadda, ururka Xisbullah ayaa sheegay inay qaadeen weerar ay u adeegsadeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kaasi oo ay ku qaadeen saldhigyo dhowr ah oo ay leeyihiin ciidamada Israa'iil. Kooxda oo saldhigyadoodu yahay Lubnaan ayaa sheegay inay dhowr gantaal ay ku garaaceen saldhigga ciidamada Israa'iil, iyadoona khasaare kala duwan uu ka dhashay sida ay hadalku u dhigeen. Wuxuu ahaa weerarkii ugu cuslaa oo ururka Xisbullah ay ku qaadeen saldhigyada ciidamada Israa'iil tan iyo markii uu bilowday dagaalka Israa'iil iyo Falastiin. Militariga Israa'iil wali kama hadlin weerarka ay ururka Xisbullah sheegeen in ay ku qaadeen saldhigyadooda. Guudahan warkii oo dacwo ka dhigaysanayseen idaacadda kulmi waa nagayn.